السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعند ضيال إذا هنتين بملك استوى جوكتان كنا سو دواده برنامج كتوس أما توسين تأمد الصوماليين وبرنامج عصب وكسو بيري شغال ميديا برنامج كم حمد قلت لي إن أنا كنت سنو أمد الصوماليين وحكست أخذن أما أفرت وغفرنا وبرنامج سيدا أتكلم عن كرتان مجيء عيسى أنا قلت لي إن أنا كنت سنو أمد الصوماليين صومالي ده هرودة إن أنا كنت سنو iyo inaan ku toosino Soomaalida qalloocda inta waxa garabkayga fadhiya Fuad Abdi Ismaaciil saad ku taqaaneen waa daadihii barnaamijka Murtiye Madadaalo qodobada aan toddobaadkan ka hadlayno waxa kamid ah saad adbala socotay waayaha cusub oo baraha bulshada toddobaadkan waxay hees soo saareen waxa kale oo naga hadli doona wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ka dhacay Djibouti ama haddaba ka socda dalka Djibouti halka nagala socotaan waa Shaybaal Media واتاي كسو دواده mar kale san horeyda ku sheegnay Fuad qodobka ugu horeeya waa waayaha cusub saad ugu saad arkaysi baraha bulshada aad looga falceliyay marka balka war Cabdiraxmaan horta in xal oran jiray dawlad xun waxay dhantaa dawlad aan صح in day wax macna aan la iska mucaarado waxaadan xal oran jiray هذا بريتو هذا الحين waxaan bad khaladay oo aan buulisay oo toosin kartaa inaan iska mucaarado iska waxayso ma dawladda Soomaaliya ka taagan waxa weeyaan dal badan leedahay waxayna badan u dhaliyaa hadda waxaan falanqeynaa oo aan hadda ka hadlaynaa waayaha cusub way dhaliilan yihiin waxay ku dhaliilan yihiin waxyaabo badan oo horay ay u soo sameeyeen oo kulli aan ahaantayda aan isleeyahay way ku khaldayiin oo ku waxaysan yihiin waxa kamid ah oo ugu horeysa iyaga oo maxal oran jiray taageeray ummad dulmi lagu hayo dib lagu hayo dadkii dib ku hayo iyagoo taageeray oo wixii shalay ka socday maxal oran jiray ogaada region maxal oran jiray way taageereen wayna okay oo yani Ethiopia la jiray maxal oran jiray waxaa jira fanaaniin badan صح waayaa cusub ka tirsan صح oo shalay markii waxaas uu arintaas iyada ay socotay waayaa cusub kamid ahaa صح oo markaas iyada waayaa cusub taageersanaa maanta oo dawladda Soomaaliya la mucaaradayna amoodo inay maxal oran jiray ka soo horjeedsadeen marka shalay markuu dhibkaas socday ay arrimahaas jireen waayaa cusub waxay sameeyeen wax sax ah maanta wax qadam ah فمقطع waayaha cusub horta waayaha cusub yow ma duugoobaan waan garan lahayn 15 sano waayaha cusub ma way qoobeen mugti hooyooyin abi ay noqdeen marka magaca in laga bedelo waayaha cusub ma socon midda kale waxaad moodaa waayaha cusub waxay saaxada ka maqnaayeen in badan wax badan bay maqnaayeen marka iyaga laftirkoodu waxa weey waxay u isticmaalayaan hadda heestan oo kale amaan muddo arintan inay dib ugu soo noqonayaan dadkiina say rabeen baa loo yeelay maanta waa dad iyagii baa la hadlaya shalay waxa meenahan waa laga hadlay gaar walba hadda afarto waayaha cusub baa laga hadlay 15 fanaan ilaa 20 fanaan baa u soo jawaabtay marka horta mid baa jirta dawladdu waa la mucaaradi karaa markaad fiiriso waayaha cusub hadda waxay u sameeyeen wax dantooda markaad fiiriso iyagii la hadalhayo iyagii baa loo kala kicimo dawlad waa la mucaaradi karaa haddaad midku weydiiyo hadda oo waayaha cusub aan fiirino waayaha cusub markii ay soo canbaxayeen dad noocay ahayd wallahi markay soo canbaxayeen waxay ahaayeen fanaaniin yaryar oo heesooda la jecel yahay oo heeso wadaniyiina waagii hadda Ethiopia oo kaleeto way ka hadleen waagii al-shabaab oo kale lagu dhiirigeliyay way ka hadleen oo heeso badan bay naftooda u geliyeen laakiin hadda Soomaalidii waxaad moodaa in aad iyagii laga dhigay maanta inay xun yihiin siyaasaduna waad garan kartaa mugti oo markaad fiiriso
yagii baa maanta aad loogu jawaabaya laakiin dadka waxaad moodaa inay xoogaa qiiraysan yihiin oo meeshii la rabay aysan aadin hadday doonayaan hadda dowladda Soomaaliya kale hadday doonayaan dadku caawiyaan maaha waayaha cusub inay ku caawinayaan wax badan oo dowladda u qaban karaan ma jiro al-shabaab weli dadkii waa qarxinaysa Ethiopia weli dhul bay naga haysatay Kenya badda bay naga haysatay waxaa ma laga dhindhiig wallahi ciyaal yar oo qaxooti ah oo holan jooga in waxaas oo dad ay ka dhigaan dad miyay dileen dad meesha waa heesun imise hees oo ka wanaagsan baa loo qaaday dowladda marka dadku waa inay fahmaan waxa la yiraahdo xorriyatul qowl iyo dimuqraasi waa laga soo horjeesan karaa waa lagu taageeri karaa inta taageertaa ka badan marka dadku waa inay fahmaan in fiil inagu horta haddaan sheegal media waxaan soo dhaweynaynaa mucaarad iyo muxaafid labaduba as long as mucaaradku uu soo xabad dumin mucaaradku waa inuu noqdo mid wax saxaya oo dowladda toosinay mucaaradku hadduu laakiin dhaho waxbaan dumin taa waan ka soo horjeednaa in wax la dumiyo waan ka soo horjeednaa haddaad hadda waayaha cusub fiiriso erayadoodii iyo hadalladoodii iyo yani hadda markaad fiiriso na dhaafa ayay leeyihiin waa la dhihi karaa na dhaaf Trump waad aragtay maalin walba na dhaaf bala leeyahay marka na dhaafa waa dhihi kartaa iyagu hadda hadday sameeyaan oo dhahaan farmaajo hala dib ama khayr hala dib waa waxyaabaha laynka aad dhaafi karin oo inaad tiraahdo madax hala dib ama waxa lagu sameeyo ama dowladda hala dib waa khalad laakiin haddaad tiraahdo na dhaafa iyo waa hadal la iska caadi marka ma aha in lagu sii dheeraado dadka marka waxaan sheegayaa energy-ga ku dhuminayo dhalinyarada yaryarka in ay energy-ga u isticmaalaan dalka Soomaaliya iyo danaheeda sababtoo ah badii baa nalagu haystaa qaxootigeennii baa Kenya ku rafaadsan dal baa Ethiopia naga haysataa waxyaabo badan baa jira Amazon baa dhulkeena iska dhex joogto oo waxbana u qabin runta marka laga hadlo dadku marka waa inay waxaasan mid kale waxaan arkay fanaaniin fara badan oo ka falceliyo oo waayaha cusub nin walba hees u qaaday fanaaniinta waxaan weydiinayaa maad u qaadaan heeso Kenya maad al-shabaab heeso u qaadaan maad Ethiopia heeso u qaadaan oo dhahdaan dhulka lagansi waxa weeyaan dadkii way hurdaan inta markaa fiiro aad u hurdaan waxyaabo yar yar oo hoose hal qof baa bilaabi waa laga dabayaa marka ummaddu in ay toosto oo kacdo oo waxa runta ah loo toosaa fiican ma aha in lagu mashquulo ha aad iyo aad ma boqol hees baa loo qaaday taasaan la yaabay nin walba waxaad moodaa inuu leeyahay ku qabso ku qadimayso fanaaniinta hadda aan ku sheegayo fara badan hadda inta aad fiiriso ee waayaha cusub u jawaabay hal iyo laba maaha inta Ethiopia abdi ilay oo dadka gumaadaya oo Ethiopia dabada ku wada inta u heesaysay ma tirin kartid وهذا نسكت جيني ودني. واحد مود عبد الرحمن إن هذا واحد فلان قيسي فنانين هذا أكاد شيء فنانين الصوماليين إنه سجلين بروح ودني بحباب إنه سجلين بروح ودني دمشق كم قطعة وأنا جا مسنا فنان والبعض أكاد ليس محل أورنجري هي سوق هذا أما دي محل أورنجري جواب سو بحي إنه يحي جواب فنان دنتي سماشة كارد لكن ضد كصوماليين محن وقت والبكبر رجلينا أم فرينا إن marka ugu horeysan maxal mudnaanta ugu horeysa la siiyo wadanka sax ku nool wadanka dhibka haysta maxal oran jiray in marka hore wadanka la nooleeyo gudihiisa dadkan banaanka jooga qorba joogta intilbaaq tumaya inay burburka wadanka daayaan dadku kulay qof bas uu wax u arkaa laakiin annagu saasaan u aragnay in aan maaragtay labada dhinacba qaladkooda iyo wanaagooda inaan tusno dawladda waa la mucaaradi karaa dawladda in ninkii rabo inuu dumiyana waan ka soo horjeedaa dawladda fiiri dawladda khalada badan bay gashay waan ognahay bariiraa ka mid ahaa oo dad inta lagu laayay ee dawladdu waxba ka oran inta erkata dad ku rusheysay qalbi dhagax la dhiibaa ka mid ahaa oo la mid tahay hal qof adaa dhiibto dalku dhan ina dhiibtay laakiin uma duminayna dawladdii laakiin maxaa sameynayna diiwaankan ku dareynaa waana adoo hore u socdo yaa diiwaanka ugu dareysa hadhow baa lagala xisaabtay waana ka hadlaynaa waan tusaynaa laakiin ma aha inaad tiraahdo dawladda dhan aan dumin qaladka way gashay u xisaab dhalisha badan iyo rikoorka badan ee sameynaysa waxay keenaysaa in ay dawladdan berri markii waqtigeeda la gaaro ay noqoto dawlad wanaagsan oo sii taagnaata oo rikoorka soo wax gali iyo inay noqoto dawlad rikoorka waxuna badan u galayo intii la isdhaafiyo
mid kale oo baldhaanta la keeno marka waa runtii waqti walbana waxaa wanaagsan iyadoo dawlad la haysto in waqtigeedii intii la gaaro in dawlad kale oo ku wanaagsan lagu gaaro in iyadii oo taagan la burburiyo annaga kulley bahda Sheewal Media ma taageereen mar walba ka soo horjeedna annaga waxaan rabnaa wanaag ummadda Soomaaliyeed dadku inay wax isu sheegaan la is saxo hadday dawladda khaldantaa recordka lagu darayna waa sheegay dawladda khaldantii laakiin dawladda maaha in waxyaabo keeni kara in dawladdaasi dhacdo inaad laba meesha keento marka waayaha cusub waxaa leenahay hawshiina wada siyaasaddu waxaa la yiri joogta ma marba waa dhinac waxa weey wixii waa isbedel weeyaan marka ma aha in maaragtay kii shalay ay caynayeen dadku ma haddana maanta amaanayaan marka waxa weey in laga fiirsado marka fuad qodobkan ku gudbina qodobka inuu xigo waxa weey wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland oo toddobaadka dib uga furmay waxaan aniga filayaa maanta arrin loo baahnaa oo muhiim ahayd inaysan ahayn sababtoo ah sababaha u leeyahay waxay tahay meesha waxaa ku jira Ethiopia ku jirta dacwo ama dawacad yaa xalli waxay aragtay reer guuray moogta shoo shalo kale yaa xarkii ka cuntay marka reerki fiirisay wala reer aan ogahay baan guurin waxa weeyaan kana mirdha lahayn meel Ethiopia ku jirto Ethiopia waa ay horta Ethiopia marka maxay Ethiopia Soomaalida ma kale waa may Ethiopia waxay u hangal taagaysaa Soomaaliya waxa dhaama kan Soomaaliya hadda Ismaaciil Umar Geelle yaaba dhaamo oo Soomaaliya moogta laakiin isaga laftirkiisa Soomaaliya waxa ku maamulaa kabaha ninka ka toranaysa kabihiisa la fiiriyo Ismaaciil Umar Geelle maanta ma yahay nin aad dhihi karto waxbuu xallin karaa nin sababtoo isagii baa kaligi taliya weyn shacabka masaakiinta ee Djibouti wuxuu iska haystay dhowr iyo 20 sano waa makhaayad isaga u furan marka adima kula tahay nin noocaas ah in uu dhexdhexaadin karo xaqiiqda meesha taala waxay tahay waqtigii saxda ahaa ee hadda reconciliation-kan ama wada fadhigan la geli lahaa ee lama muuqato waxaa wanaagsan in marka hore Soomaaliya oo sideeda ay istaagto sax Soomaaliya oo sideeda marka waxa leedahay wada hadaladan diyaar ba hadda ma ahayn markeen inay Soomaaliya oo sideeda istaagto oo fargelinta laga daayo laakiin Soomaaliya oo fargelin lagu wado oo maxalli jiray gaari gacan lagu wado in Soomaaliland oo dhisan oo hadda wax dhib iyo balaa buuqus ka jirin inay gaari gacanka loo geeyo taas aniga ila muuqani baday ay muhiim ay isku dhaqan soo ahayn hadda sababtoo ah markaad istaagtay ee aad taagan tahay Soomaaliya waa xawiyaan afkiisa la leeyahay dhaqankiisa la leeyahay maxaa la oran jiray waxa la leeyahay diinta la wada leeyahay waxaan ahay dad isku hayba waa dad wax lagu kala gartaba aan jirin baday soonkaas iyo magacaas la sameeyay waxaan ka ahayn oo lagu kala garanay ma jirto waa dad isleh oo walaalo oo waqti walba isku iman kara marka waxa leedahay marka maxaa waqtigeeda markii la gaaro labadooda madaxweyne oo cidna u dhaxaynin ha wada hadlaan oo ha fariistaan oo maxaa la oran jiray magaci la bixilaa markaas la waxeeyo Cabdiraxmaan marka danta waxay ku jirtaa in Soomaaliya marka hore miisaaniyadda iyo awoodda ugu weyn ee maxaa la oran jiray la gelinayo shirkaas in Soomaaliya aaskeeda iyo Soomaaliya in la istaajiyo lugeed ay ku istaagto waqtiga rabta qaatay in la geliyo ani kulli ani ahaanteeda in muuqata maxaa la oran jiray Soomaaliland way socotaa wadada 30 sano maxaa la yiri tusaale u ahaa nabad iyo horumar maya qof waxa la siiyo wax muuqda horumar iyo nabad intaba dad gaaray weey yani lama aqoonsanin balse waa dad meesha isgaarsiiyay kulli waa maasinta fuad ilaahay khayr ka dhigo wada hadaladan annagu kulli fikirkeena waa inta hawada dib u kulmi doono toddobaadka dambe annagu waa bahal Sheewal Media fuad waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo